nabad ee daawadayaal dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka wargeysyada caalamka waxyaabaha aan ku soo qaadan doono toddobaadkan waxaa ka mid ah wax soo saarka warshadaha dalka Turkiga iyo safmarka COVID-19 ma saameeyay mise hoos u dhac ayaa jira barnaamijka waxaan ku eegi doonaa warbixin arrintaasi uu ka qoray jaraa'idka Daily Sabah oo ah wargeys caalami ah oo ka soo baxa dalka Turkiga oo sheekadan wax ka qoray Monitor Al-Arabiya iyo wargeyska Today Zaman oo ka soo baxa dalka Turkiga oo ayaguna wax ka qoray goob ahaan jirtay madxaf waqti ka sii horeeyeena ahayd masaajid marna kaniisad oo mar kale muddo ku dhow 100 sano malaha waa 86 sano kadib laga dhigay masaajid go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka wargeysyada wax kaloo xiisaha leh aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah taariikhda masaajidka Hagia Sophia waqtiyadii imbaradooriyadihii kala bedelay marna kaniisad ka dhigi jiray marna cismaaniyiinta go'aannadii iyo duulaankii Byzantinka duulaankii lagu qabsaday masaajidkaasi waxa uu ku yaalaa Istanbul barnaamijka wargeysyada caalamka waxa kaloo aan ka marneen dhanbaal uu diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kadib geeridii ku timid danjiraha dalka Koonfur Afrika u fadhiyay dalka Denmark oo geeriyooday waa gabadhii ugu weyneed ee dalka qoyska Mandela ee Koonfur Afrika Siswa Mandela oo weli si rasmi ah aan loo shaacin geerida degdeg ah ee ku timid isniintii wargeysyada caalamka ayaa sheekooyin kala duwan wax ka qoray waxaan dul istaagi doonaa wargeysyada The Standard iyo Daily Nation waxay ay ka qoreen barnaamijka waxa kaloo aan ku soo qaadan doonaa wargeyska dalka hooyo ee dalka press oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta waxaan ku eegi doonaa qaadka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshooyinka qormooyin xiisa badan oo arrimaha caafimaadka iyo bulshada toddobaadkan uu wax ka qoray iyo sidoo kale sidee dadku uga faa'iideystaan baraha bulshada ma dhanka wanaaga ama dhanka xumaanta nala joog barnaamijka waxaa ku horeyneynaa qadar adeeg bulsho subax wanaagsan sida aanu la socono dalkeenna waxaa soo gaaray xanuunkii saameynta yeeshay coronavirus qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah ayaa laga helay sidaa darteed waxaan go'aansanay wacyigelin inaan sameyno sidii dawladduba ku baaqday subax waliba ilaahay hadduu yiraahdo markaanu shaqada imaano waanu tagaynaa waxaan idiin diyaariyay goob aanu farxalka ku sameyno halkaas aanu ku soo farxalanaynaa sidaasi leegday ciddii iska shakidane wasaaradda caafimaadku waxay diyaarisay goob daryeel halkaan la iska xaadirin doonaa haddana ina keenaanu soo farxalanay idinku aad iyo aad u mahadsan
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بلدكم مكور هيسين. بلد مكور هنا معاه حتى لكن رضوى بلد معاه. بلد كان نميو وحال شيء عذر كي كورونا فيروس. أوه. كيس كمدة إن الله أركي. سلام الله. سلام وقول من رب الرحيم. مركا نميو وحال ربا إن حافظه لجينين. إن ليس لحس أحمرين إن ليس قعن قاد قادين إن ندتك المال سوء إيمانين عذر كان وعذر بون حنون إيو خندق جوكتا إيو بربليم يبضن وليه حدي وحاصل أركان وحال للحرير يا وزارة عافماتك أرك معاك معنا أرك وين غنى معاوي وعذر ما وزارة عافماتك وحال للحرير يا حدا على مضحص أركتو خندق بضن إيو خنفع إيوه رون حنون إيوه وحسادات أرقته داو إلا إحدى لما الشيقين لكن كهرتك عيال الشيقين هاي كهرتك كهرتك يا مركا كهرتك جيسانا وإن قعمها سفي عن صابون لو لغبو قعمها سفي عن لو لغانا إياه قريقة إيه عيال كده هكولان وغن أحكنا وعلاقة دوبانا إياه إيه سنك مركا نمان يهو قريهي نكولابتا een ciyaalka iyo xaasaska iyo waalidka iyo hala wacyi geliyo gacmahaana si fiican ha loo dhaqo gacmaha la iska dhaqaad leedihiin dadkana ha ku dhaxwin dhisin hana ku dhax qufin oo dadka ka ilaaliyo qufa maana wayna waste maana yaa maay maradaada inaad iyo xooga ka dadbato dadkii aad kala dhexbaxdo waxaas mid kale hadaad waxaas aad shakisana aad waxaas dareentana cidda ha ku dhaxaysanin cudurka وزارة عافمات كاوحي ودياريسي قوبة عافمات ومهم وددك اللغو بحنانيو ميلها ساد لآدي كرتان قفتي لغا شكيو قفتي اسك شكيو عيالك ايو قفتي لغا شكيو عيالك هلا آدي اي حافد بل ادي وزارة عافمات كا لحريرا ساسا انو بلانا هيا ساسا انو بلانا قف ولو نفتا دي قريقا اغنى الالي قف والبو حاسسك ايو والدك اي عررت ايو حريرا جوغا حلقة إلالي السلام عليكم. أنكو بلابو ورقيسكا ديلي صباح أو كسو بحا دالكا تركيغا أيا وحكا قري وحسو ساركا شحنا دها حقا أقبكا أي ورشدها كويا لدالكا تركيغا أيا اسبدل أو كوي مد صابتنا وحا إتهاي صفمركا عذركا عالميغا كوفيد 19 سنة كي لبضو كوني سغالي طبنكي دبايا قد كيسا إيوه سنة كان لبضو كوني لباطنكا واربحن أي كا قرتي جرائد كان ليل الصباح أو لغو إيغا إيوه وحصو صار كورشدها دالكا تركيغا سروكا أي يميد كدب مركي أي وحاي ورشدها صو صاران وقاري صدن بقلكي بابشي أبريل حلي ودقالها سوقيادا لغد ريما إيوه saameenta iyo talaabooyinka wax ka qabashada COVID-19 kortaga halista wax soo saarka ayaa sida la filayay hoos u dhacday sida ay muujinayso warbixin ay soo saartay macadka tirakoobka Turkiga ee Turkistan waxana sabab u ah COVID-19 Turkiga ayaa galay xaalad COVID-19 19kii bishii May naqsadiiba waxaa istaagay howlihii shaqo ee wax soo saarka warshadaha taasi oo horseeday wax soo saarka warshadaha Turkiga in ay hoos u dhacaan 2.4 sanadkii tagay laga soo bilaabo bishii Abriil fikrado ay aruurisay wakaaladda Reuters wax soo saarka cabirka shixnadaha agab ee warshadaha ayaa la filayay in uu gaaro 22.5% sanadkiiba bishii May markii warshadaha qayb ka mid ah la baaray ayaa wax soo saarka iyo warbixinta la xiriirta waxay gaartay halkii ugu sareysay sare u kaca 19.3% marka la barbar dhigo bishii ka horeysay ee March horaanteeda cabirka shixnadaha iyo wax soo saarka agabka ee qalabka warshadaha ee dalka Turkiga ayaa sare u kacay 4.5% halka korontada gaaska iyo qaboojiyasha ay gaareen 4.9% bishii May 2020ka sida ay sheegtay hay'adda wax soo saarka warshadaha Turkiga qaybaha warshadaha ayaa hoos u dhacay bishii May iyo bishii ku xigtay sanadkii 2019kii iyada oo wax soo saarka agabka iyo cabirka sanad kasta ay luminayeen 20.6% warbixintaana waxa ay ahayd tii qortay jiraa idka Daily Sabah
ee warshadaha iyo wax soo saarka dalka Turkiga. Haddii aan markana u leexdo dhinaca iyo wargeysyada Al Arabiya, The Monitor iyo wargeyska lagu magacaabo Today Zaman ayaa waxa ay wax ka qoreen sheeko aad u xiiso badan oo dad yooga dunida muslimka ay si weyn u soo jiidatay oo ay ugu farxeen markii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan sida jaraa'idada qaarkood ay qoreen madxaf marna ahaan jiray kaniisad uu qaatay go'aan geesinimo leh markii ay maxkamadda dalkaasi xukuntay in kaniisadda loo beddelo ama madxafka laga dhigo goob masaajid ah. Waxaa isbedbedelka dhinaca cusmaaniyiinta iyo imbaraadoriyado kala duwan oo soo maray ayaa waqtiyo kala gedisan waxa ay qaar u ahayd goob kaniisad ah, halka markii ugu dambeysay axsaab mucaarad ahi oo diidan ama aaminsan fikirka diinta aan ku salaysnayn ee xagga diimaha iska fogeeya ay ka dhigeen madxaf, balse markii xukunka uu qabtay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la soo baxay awoodo caalami ah, xiriir uu la yeeshay dalka Ruushka iyo awooddiisa dhinaca iyo waqooyiga Afrika oo uu bilaabay, mar kale waxa uu ku xujiyey in uu ka dhigo madxafkii waqtiga dheer marna kaniisad ahaa masaajid, taa oo siyaabo kala duwan wargeysyada caalamka ay uga faalloonayaan. Madxafkii caanka ahaa ee Hagia Sophia oo ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa mar kale loo beddelay masaajid kadib go'aan ugu soo saaray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Go'aanka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii ay maxkamad ku taala waddankaasi shaaca ka qaaday in goobta markii horeba si sharciga aan waafaqsanayn looga dhigay madxaf. Hagia Sophia oo la dhisay muddo 1500 oo sano haatan laga joogo ayaa waxaa markii hore laga dhigay kaniisad, balse boqortooyadii cusmaaniyiinta ayaa sanadkii 1453 ka dhigtay masaajid. Goobtan oo ka mid ah kuwa caalamiga ah ee u diiwaan gashan hay-adda UNESCO ayaa dowladdii Turkiga ee 1934 waxa ay ka dhigtay madxaf. Muslimiinta Turkiga ayaa horey ugu baaqay in goobtaasi laga dhigo masaajid, ha yeeshee waxaa arrinkaasi ka hor yimid xisbiyada mucaaradka ah oo aan diinta aaminsanayn. Hogaamiyaasha diimaha ee dalalka Yurub iyo siyaasiyiinta ayaa dhaliilay go'aanka madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo meeshaasi kaga dhigay masaajidka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa iska fogeeyay isagoo difaacay go'aanka, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu madax banaanida uu ku saleeyay talaabadii uu madxafkaasi mar kale uga dhigay masaajidka. Hagia Sophia ayaa salaada ugu horeysay waxaa ku tukaday muslimiinta Turkiga, iyadoo sidoo kalena salaada kale 24-ka bishan loo asteeyey in lagu tukado, waxaana xusid mudan in madaxweynuhu uu sheegay in goobtaasi ay u furan tahay dhammaan muslimiinta iyo dadka aan muslimka ahayn guud ahaantood. Go'aanka oo ka soo baxay toddobaadkii tagay ayaa Hagia Sophia waxaa laga maqlayay aadaanka, taa oo aad ay ugu farxeen muslimiinta ku nool dacallada adduunka. Hagia Sophia oo ku taalla Istanbul ayaa waxa ay muddo 900 sano ahayd kaniisad, waxaana kadib laga dhigay masaajidkii ugu muhiimsanaa taariikhda cusmaaniyiinta muddo 500 sano kadib. Hay-adda qaramada midoobay ugu qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay go'aanka madxafka loogu beddelay masaajidka, waxaana ay xukuumadda Turkiga ugu baaqday in wadahadal ay ka furto arrintaasi. Warbaahinta dalalka Islaam ayaa maalmahan si weyn waxa uga qorayay go'aanka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku qaatay in madxafka Hagia Sophia laga dhigo masaajid. Qormooyinka iyo faallooyinka ay qorayeen saxafiyiinta dalalka adduunka ayaa waxaa kaga muuqanaya in ay aad ugu kala aragti duwan yihiin go'aanka xukuumadda Turkiga ay qaadatay. Qaar badan ayaa aad u ammaanay go'aanka, waxaana ay sheegeen in Hagia Sophia
ay tahay goob sumad muslim leh halka kuwa kalena talaabada ay dhaliileen oo ay sheegeen inay aad uga fog tahay nidaamka cilmaaniga ahaa ee Mustafa Kemal Ataturk halka faalooyinka qaarkood saxafiyiintu ay qoreen ay ku sheegeen cawaaqibka ka dhalan kara go'aankaasi gaar ahaan isbeddelka uu go'aankaasi uu qaatay Turkiga uu ku keeni karo xiriirka dhinaca Turkiga iyo wadamada Yurub Hagia Sophia waxaa dhistay imbaraadoriyadii Byzantine 1500 oo sano ka hor waqtigaasi magaalada Istanbul ee uu dhismahan ku yaalo waxaa la dhigi jiray Constantinople waxa uu dhismuhu ahaa muddo dheer kaniisad weyn hayeeshee waxa ay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiintu gacanta ku dhigtay magaaladii Constantinople ee uu ku yaalay ahdigii oo Maxamed Al-Fatih markii taariikhdu ay ahayd 29kii bishii May 1453 Sultan Maxamed Al-Fatih ayaa waxa markii dambe ka dhigay goobta masajid weyn oo dib ayaa loo dayactiray dhismaha waxana lagu daray dhismo cusub oo mihraam leh laakiin quruxdiisa iyo qaab dhismeedkiisa guud ahaan waxba lagama bedelin oo waa la sii bilay waxa suldaanku u xilsaaray farshaxankii ugu xirfada badnaa waagaasi in ay ku sharaxaan dhismaha qoraalo aayado quraanka kariimka kamid ah oo ay inta badan ay waxyaabaha lagu yaqaan ah in lagu qorxiyo gudaha masaajidada tani waagaasi markii cusmaaniyiintu gacanta ku dhigeen magaalada Constantinople ee magacii magaalada loo bedelay Istanbul oo noqotay magaalo madaxdii khilaafada waxa uu dhismaha Hagia Sophia ahaa masaajid hase yeeshee markii ay duntay khilaafadii Cusmaaniyiintu dagaalkii labaad ee dunida kadib ee uu Mustafa Kemal Ataturk aasaasay jamhuuriyadda Turkiga ee casriga ah ayaa sanadkii 1903 oo ah 9 sano uun kadib markii dowladdii Turkiga ee lagu dhisay mabaadiida cilmaaniga cilmaaniyadda la hirgeliyay waxaa la go'aamiyay in dhismaha laga dhigo goob madxafa madaxafka waxa uu tan iyo waaga soo jiidan jiray oo u dalxiistagi jiray in ka badan 3 milyan oo qof sanadkiiba laakiin tan iyo sanadkii 2013 ayaa hoggaamiyeyaal diimeed oo muslimiin ahi waxay bilaabeen olole ay ku doonayaan in mar labaad lagu soo celiyo Hagia Sophia masaajidkii uu ahaan jiray go'aanka madaxweynaha iyo maxkamadda dalkaasi ku ansixiyeen in masaajid lagu soo celiyo dhismaha kadib ayaa waxa uu haatan si rasmi ah u noqday masaajid markii ugu horeysay ee muddo dheer kadib laga eedaamo masaajidka ayaa dadkii hortubnaa maalintaasi damaashaad iyo takbiir farxadi ay la socotay ka muuqatay ay ku soo dhaweeyeen arintaasi talaabada loo qaaday Hagia Sophia waxa uu ahaa dhisme kaniisadeed oo uu dhisay imbaraadorkii Byzantine-ka Justinian sanadkii 537 waxa la rumaysan yahay inuu ahaa dhismaha kaniisadeed ee ugu weynaa adduunka sanadkii 1453 ayaa Cusmaaniyiinti jabiyeen boqortooyadii Byzantine-ka oo ay gacanta ku dhigeen ahdigii Sultan Maxamed II waxaanu Sultanku markii la qabsaday magaalada ku oogay salaadii Jimce oo jamaaca badan ay kaga qayb gashay dhismaha Hagia Sophia isla markiiba Cusmaaniyiintu waxay dhismaha u beddeleen masaajid waxaana ay ku dareen dhismaha 4 minaaradood oo dhaadheer waxaana sawiradii masiixiyiintu ku qurxiyeen lagu daday sharaxaad dahab ah oo lagu dhigay aayado quraan ah iyo qoraalo kale oo qurux badan oo af carabi ah qarniyo badan oo waastaan u ahaa imbaraadoriyadii islaamka ee cusmaaniyiinta kadib waxa markii turkigu isku rogay jamhuuriyadda cilmaaniga ah laga dhisay dhismaha goob madxaf ah Hagia Sophia haatan waa goobta ugu caansan dalka turkiga oo waxaa sanadkiiba u daawasho taga in ka badan 3 milyan iyo 700 oo qof oo dalxiisayaala warbixinadaasina waxaa qoray jaraa'idka The Monitor Al-Arabiya iyo jaraa'idka Today Zaman hadii aanu leexdo dhinaca iyo wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ayaa qoray geeri lama filaan ah oo ku timid gabadhii ugu weyneed oo dhalay halgamaagii midab takoorka ee dalka Koonfur Afrika gabadha lagu magacaabo Siswa Mandela oo si lama filaan ah ugu geeriyootay gudaha dalka Koonfur Afrika xilli ay ahayd danjiraha ama safiirka u fadhiya dalka Koonfur Afrika
مقالة كوبنهاجن دالكا دمك اسلا ورقيسكا ديلي نيشن او وحكا قري سيلا مفلانا جيريدا سيولينا لوغين صابتا ايو وحا كيني ورقيسكا ستاندرد ايا اساقونا وحا وحكا قري فرين او دري مدحوينها دالكا كينيا وهورو كياتا او دري مدحوينها ديجيسا سيريل رامفوسا شعبكا دالكا جمهورية دا كونفر افريكا ايو قويسكا مانديلا انتبا او غو تعسييي غيريدي لما فلان كاهيد ايه كوتيميد سيسوا مانديلا تاريخ ديدي ايو وحا اي اهيد قف لغو مسلو استاميهي او لها هالقماجي دالكا كونفر افريكا او اها عابهد ايه نالسو مانديلا madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa fariin u diray oo tacsiya dhigiisa dalka Koonfur Afrika President Cyril Ramaphosa wargeyskan The Standard ayaa qoray in fariinta ay sidoo kale ku wajahan tahay qoyska Mandela iyo shacabka Jamhuuriyadda Koonfur Afrika wixii ka dambeeyay dhimashada danjiraha dalka Koonfur Afrika oo fadhiya dalka Denmark gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela oo gabadha oo lagu magacaabo Siswa Mandela danjiraha dalka Koonfur Afrika oo fadhiya dalka Denmark ayaa ahaa gabadhii madaxweynihii hore ee madow ah oo soo maray dalka Koonfur Afrika isla markaana ahaa aabihii la dagaalanka midabta koorka dalka Koonfur Afrika ee Nelson Mandela wargeyskan The Standard ayaa qoray Siswa Mandela inay geeriyootay subaxdii Isniintii oo ay ku dhimatay cusbitaal ku yaala magaalada Johannesburg iyadoo jirtay 19 sano sida laga soo xigtay ururka Mandela wargeyskan The Standard ayaa qoray madaxweynaha dalka Kenya waxa uu rajaynayaa qoyska Mandela baror diiqda gabadha dhimatay ee qoyska Mandela sida aabaheed oo kale waxa ay siinsa ahayd hooyo dagaalyahanad ah oo ka hadasha xaaladaha isbeddelka iyo dhameynta unsuriyadda Koonfur Afrika qaar badan waxay ku xusuusan doonaan inay ahayd dagaalyahanad aan cabsan iyadoo qaar ka mid ah qoraaladeedii bogga social media ee la soo dhigay tii ugu badneed jawaabo badan ay ka bixiyeen dad iyo aan tiro lahayn ay u qornayd kuwa midabta koorko waqtigiina waa u dhamaaday wax badan ma sii xukumi doontaan mar kale anagu idinkama cabsanayno ugu dambeyntiina dhulka inaga ayaa iska leh Sinsi Mandela waxa ay ifka kaga tagtay 4 caruur ah iyo seegi ay u dhashay warbixintaana waxa qortay jiraadka The Standard jiraadka The Daily Nation ayaa qoray in geerida Zinsi Mandela lagaga dhawaaqay telefishinka dalka Koonfur Afrika ee SABC ama SAP waxa ay jirtay 19 sanadood waxana ay ahayd haweenay si weyn loogu xasuusto halganka waxa ay ku geeriyootay cusbitaal ku yaala Koonfur Afrika saacadihii hore maalintii Isniintii wargeyska dalka ayaa waxa uu wax ka qoraa arimo badan oo aad u xiiso badan todobaadkan waxaanu ku eegaynaa bogga caafimaadka iyo arimaha bulshada waxa uu wax kaga qoray cunista qaadka waxa ay leedahay dhibaatooyin xagga dhaqaalaha xagga qoyska iyo caafimaadka iyo warbixinta kale ee ku aadan sidee dadku u adeegsadaan ama uga faa'iideystaan baraha bulshada madanka wanaaga ama xumaanta labadaasi warbixin ee faallooyin oo si cilmiyeysan oo aad ka heli doonto waxaa qoray qoraa sare Maxamed Shiil waxaana soo jeedinaysa Aamino Xuseen Cabdi daawadayaal iyo dhageystayaal markana waxaan eegaynaa qormooyinka oo qoray wargeyska dalka waxaana ciwaan looga dhigay cunista qaadku waxay leedahay dhibaatooyin dhaqaale qoys bulsho iyo caafimaad xilliga duhurnimada magaalada Muqdisho waxaa si aad u kordha ama u kaca saxmada ama ciriiriga wadooyinka waxaana la arkaa gaadiid si xawli ah ku socda wadada kuwaasi oo qaadka xilligaasi soo dhaca wada sidoo kale waxaa kordha saxmadaha buuqa iyo qeylada goobaha qaadka lagu iibiyo waxaana dadka qaar ku kaftamaan xilligaas oo kale waxaa yimid madaxweynihii dalka oo ay ula jeedaan qaadka ama jaadka si Soomaalida ay u taqaano
محمد عبدي وحاو كميدي هاي دادكا كونو المقالات مقدشو وحاو نستعمالا مقعا آن اغييرني ما أحان مقعي عيسى رسميقا آه إيادو تاسي لو سمييي إساقو لفهان تيسا كحشونا يا إن مقعا وربحين تالو حصو إن او قاد عنو محمد وحاو قبا إن قاد كو او يهي بلوت او آنو وناك سنين وحانا قبا إن سيبو insib balwad ah aan ku bartay oo aanay jirin faa'iido aan arki karo oo aan ka helay cunista jaadka waa kuwee noocyada qaadka ee lagu iibiyo Muqdisho ma jiraan qiimo go'an oo la siisto marduufka qaadka ama jaadka maxaysa lagu xusaa ayaa weydiinay Maryan Cali oo qaadka ku iibisa magaalada Muqdisho noocyada ugu badan ee qaadka Muqdisho lagu iibiyo waa nooca loo yaqaan mirooga ee laga keeno Kenya mar waliba qiimaha qaadku waa isbedelaa mana jiro qiimo go'an uu leeyahay waxaana qiimaha bariyahan dambe ee la joojiyay qaadka uu ahaa mid aad u sareeya ayay tiri Maryan oo kamid ah haweenka qaadka iibiya waxa kale oo ay Maryan ka warameysaa dhibaatooyinka ay ku qabto iibinta qaadka ama jaadka iyo hadii ay jiclaan lahayd shaqo kale oo ay ku bedelato iibinta qaadka iyadoo leh hadii aan heli karo shaqo kale ma sii iibinayo waayo waa shaqo dhibaato badan kasoo dhibaatooyinka caafimaad iyo bulsho ahaan u leeyahay qaadka ma jiraan dhibaatooyin caafimaad ee uu leeyahay ayaan weydiinay dhaqtar Cabdullaahi Sahal oo ka hawlgala mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaana dhaqaatiir waxaan dhaqtarku oo sheegay in qaadka uu yahay aafo dhinaca caafimaadka laga qaado cudurro una hoosaasiyo kuwa aan markaasi muuqan balse gadaal qofka uu ka soo baxo xanuun waxaa jira dad qaadka isticmaal jiray oo muddo markii ay cunaan iska dhaafa haddana aan cunin sida ugu suurtagashay markii ay dhaafeen maxay dareemeen Jaamac Maxamed Cabdikariin waxa uu ka mid yahay dadka hore u cunay jiray qaadka waxa uuna ka waramayaa xaaladihiisa haatan markii uu qaadka joojiyay kadib wuxuuna yiri qaadka waa wax laga reesto waxaana dareemay caafimaad dhaqaale ahaan waana soo gabtay hadda waan hurdaa xilligii horene waxaan ahaa qof mar waliba hurdadiisu qabyo ay tahay warbixintaasi ayaa u dambeysay ee dalka press uu qoray ee faalooyinka waxaan ino soo jeedinaysay Aamino Xuseen Maxamed gudahan intaas ayaa ku soo gabagabeenaya barnaamijka wargeysada caalamka anigoo Maxamed Nuur Maxamed ayaa halkaan idin kala socodsiinayay waxaan halkaan uga mahadcelinayaa farsameeqaan Muuse iyo sawir qaadaha Maryan Cali Ayad iyo Zakariye Shidde tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo qaranimo horumar leh.